بسم الله الرحمن الرحيم. halka waxa ka hadlaysa marina oo jaamaco dulmana ah waxa la hadlaya Soomaaliland waxa la hadlaya xukuumadda waxa la hadlaya culimada waxa la hadlaya ahludiinka kiiska noolku aaska ee si uu haysto madaxweynuhu ee saddexda maxkamadood ay xukumeen wuxuu ku haysta dulmiga ma fahmin وحقوقال ويان وحاولي الله أكبر قصدا انتا ليغي قالي إسلام باكا حناقين يهودو مركي قصدي دي ليسي اقاب تاسو ميدعين يا قصاص تاسو ميدعين إسلام كاللقو ما هيو مدحوينها وحالي هاي وشادو دقنا وتاقين هاي حسبي كل ميان لقو شيغيونا وحويان رقية سعيد أيان لو أذكرنسا قريقا يكون نوري قاعد كي كرادك وأذكرنسا تذكي كوها الجمي إيه حقك كوها إرامي إيه كوصو صاري أي ويان رقية سعيد بكرارتك هذا ما قرتي إتشال محمد حويني وحان كلها حقاقات صدح دا محكمة دود إيد مالي ويدا ميين عقوبة دي ويدا ميين قضح دي ويكا ساري أديقا كوهري بسم الله الرحمن الرحيم waxaan halkan isugu nimi kiiskii ugu foosha xumaayay abid Soomaaliland iyo aqayga Islaamka iyo Soomaalida oo dhan ka dhaca marqay siciid ayaan leeyahay jannada raxmaha ka waraabiya wixii ku dhacay cid loo sheegay maanta cid looga faaloonaya midna ma jirto ummadda Soomaaliland iyo shacabka oo dhan caam ahaan bay u taabat annagu ehelkii raqay siciid ayaan laana annagoon cidna cambaaraynayn dhiigii inantayada kiiskeedii wuu noo dhamaaday madaxweyne Soomaaliland Axmed Silaayo waxaanu mar iyo laba iyo saddex ba adigoo sharaf iyo karaamo naga mudan ka codsanayna inaad kiiska noo fuliso sida ugu dhaqsaha badan waxaan ka soo jeedinayaa arrinkaas dilka ee sida foosha xun u dhacay ilaahna ina faray xayaata idinku jirtay arrinka fuliya waxaanu jeclayn in arrinkanu mar hore fulo runtii waxa xaqiiqdu noqonaysa ama ay noqonay arrinkaasu inuu noqdo mid aan laga hadhin maantuuna u wanaagsan yahay madaxweyne anigoo ka raali gelinaya haddii hooyada inanta dhashay cadhadeedii badnayd iyo dhibaatada gaadhay wixii ka soo gaadhay yaad hadal yani wax gafa aad ka tirsan kartid annagoo ka raali gelinayna waxaanu doonaynaa arrinkaasu inuu u fulo dawladda Soomaaliland iyo adiga iyo maxkamada iyo wax walba arrinkaasu inuu fulo oo aanu arrinkaasu nagu raagin ayaa haddaanu reer garadagnahay iyo haddaynu Soomaaliland inta xaq jecel tahayba